wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa siisay digniinka madanbaysa dagaalyahanada Ukraine, kuwaasoo ku sugan dhisme warshadeed ku yaala magaalada Dekadale ee Maribor. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, ciidamada qalabka sida ee Ruushka oo ku socda keliya mabaadi'da bini'aadantinimo waxay mar kale soo jeediyeen dagaalyahanada guutooyinka qaranka Ukraine iyo calooshooda shaqaystayaasha shisheeye ay joojiyeen howlgallada militari ee laga bilaabo 20 Abriil ayna dhigaan hubka, ayay tiri wasaaradda difaaca Ruushka. Ma jirto hal askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine oo aqbalay dalabkaasi, sida ay wasaaraddu ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Dagaalyahanno uu Ruushku taageero ayaa lagu soo warramayaa inay isku dayayaan inay xoog ku galaan magaaladaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine iyo dad rayida. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Bisha Ramadaan dhammaan xawaaliduhu waa lacag la'aan, adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto. Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. Ka mid noqo kuwa ka faa'iideysta waqtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. Wax khidmad ah. Hadal. Oo hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.